وبرنامج كوبان أوين كويك دونو حالستا أي تباكدو أولاد هاي عافماتكا قفك بن آدم كا هدبا ما كانوا تفع عنو قياسة أي سميين شركتها سميين سيجاركا حبتك سؤول سيجارة وحا كتلتا سيدة تولي ميليجرام أو أه آلدة لويقا نو تا أما بدامر تمدو إيسون تا أه باكر كسالوا تنحب أو سيجارة أي كتلا طبعا كي باكي لما بقول أو حبضوض ayaa ku jira halka 20kii baakina ay 400 oo xabbadood oo sigaari ay ku jiraan kitabo ayaynu sameynaynaa 400 ee xabbadood ee sigaarka ahayd ayaynu ka baarinaa bal halista sunta ah ee ku jirta waxaanu haysanaa biyo heerkulkoodu uu yahay 100 digrii oo centigrade imika waxaynu gubeynaa xabbadii ugu horeysay ee sigaarka ahayd intay talaabadan ama tijaabadan socoto fiiqa wata qaarka amaba walaxda sunta ah ee midow ee daamulka ah waxa ay biyaha ku dhex maraysaa xawaare dheeraya biyuhuna waa ay kala shandheynayaan ama kala soo mirayaan iyaga oo tubaakada ka soo nuugaya walaxdii halista ahayd ee taarka amaba daamulkii midoobaa xaddi gaaraya ilaa 500 iyo 700 marka xadiga gubniinka sigaarku kordhaba biyuhu way sii siibaan rogayaan iyaga oo midabkoodii ay ka tagayaan isla markaasina isku rogayaan bunni in yar kadibna gebi ahaanba ay madow isku wada rogayaan hal saax kadib waxaa gubtay 150 mid oo sigaara 3 saacadood iyo 20 daqiiqo kadibna 380 ka mid ah 400 ee xabadooda sigaarka ahayd way gubteen marka midabka biyuhu sii qayrmaan ba taarkii amaba suntii waa ay ku sii dhacaysaa quraarada bal imika aynu baylinno dareerihii midoobaa ee inoo soo baxay aynu sugno natiijada iyo waxa aynu ka aragno 40 daqiiqo marka aad bayliso aaladii ama walaxdii midoobayd biyihii way gurayaan keliya waxaa soo harayaa walaxdii midoobayd amaba taarkii sunta ahayd taasoo noqonaysa in 400 ee mid ee sigaarka ahaydba ay ka soo baxeen 7200 oo miligaraam oo ah suntii midoobayd amaba taarka wax loo yaqaano haddaba walaxdan khatarta ah ee midow ee aad aragtay waa ta ay sababkeenu ay nuugaan iyadoo aynu la muuqato in aynu walax yaroo khafiifa nuugayno balse marka laisku geeyo waxaynu nuugnay xaddi fara badan oo argagax khatar iyo sun noqonaya waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 19 nooc oo ah waxyaabaha keena kansarka in ee loo yaqaano mitrosamin in laga helay waxyaabahan laga sameeyo soo saarka tubaakada tani waxay sababtaa xanuuno midab qayir iyo cudurada ku dhaca carabka cisidka ilkaha timaha iyo wixii lamid ah iyo weliba ilkaha oo daata